اسمان عبدالله سعدي دعداني وزير كورفا فين تانا في انك قود حكومة دو رئيسي قارة قود هرقيس وكسيني تيفيق ان سمالي كيبل ايا مركي وقو رئيسي دبولك كقاضي ان دمان بحسبية دا سمالي لان سيسكم ادو ورباين تدولة دا يشاقالها كولغلا ايو قو شاقين دونان حليق اولا لها واحنو تلمامي ان دمان با وكو ورقر يشاقالها يسيدو كلا مدح دا وزارة دا ورباين تدولة معارض كبار العدو مجيدين فيصلو ورباين تدولة هده ريديو هرقيس هاي يا هده تيفيق قارة كتها iyagaa naga marmaysan horo u sheegay ee inaba halkaas tagto wadarkii soo wareeyay lahayd oo maanta wareeyashu waxa la sheegay waxa shaqteen lagu aan loo ogolayn iyada radio Hargeysa loo diiday waxaan ku raadayaa inay waxaan ku raadayaa ka qayb gasho ay ba halkaas sameeyso ee ina kala shalay uu hadlay markaan warbaahinta ka hadlaynay dawliga aanu la sheegaynay uu hadlayo kamaradiina waa laga jibiyay isagana waxba la gaadhsiiyay shir jira inuu qabtay oo xukun jirta dad waliba way garanaysaa dadan wariyatooda waa taqaana marka iyaga diidiiday laakiin maanta haday waqtigi anagu waxaan soo gudbinay aanu sameeynay oo aanu niri anagu waxaan ugu waajibaa ololahaas marku bilaabmo inaanu saddexda isbiba si isku mid ah wax uga siino waxaan ku raadayay TV-ga qaranka ee Radio Hargeysa dawan qodobkaanu ka hadlayna waxa weeye barnaamijyadooda iyo wararkooda sibaanu gaaraan sibaanu wada baahineyna xog hadayna siinayaan iyo hadii kalena diyaar ayaanu nahay wixii waqtiga ka dambeeya meeshan dowlad waa xisbigii dawliga waxa weeye waa dawligii dawladda ee hawshan leh madaxweynaha qaranka jooga maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waa labadii bilood ee ugu dambeeyay ayuu ku jiray ilaa cimriga uu dheereeyay qorshuhu wuxuu yahay inaanu saddexda xisbi aan u xaqsoorno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo legacy-giisiina iyo wuxuu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland u soo qabteena aanu maxaan ku dhahdaa ee ka wadno halkii oo aanu maxaan ku dhahdaa ee ka sheekano marka waxaanu ka rabnaa anagana waxaan nagu waajibay inaan wareeyaal u diyaar garayno khibrad leh xisbiyada oo dhan waxaa kaloo iyagana wax isbeed waxaan ku mas'uula kuwada mid ka doonto waa noqotee inay wariyayaashan soo dhaweeyaan waxa ay xaq u leeyihiin wariyayaasha kale ay siiyaan kuwa dawligana ay siiyaan wax dhibaana hadday aflagaada tahay iyo hadday jir tahay iyo hadday qalabkooda tahayna aan dee marnaba la taaban ayaa maxaan ku rahdaa meesha ku jira waana dabid daruuri oo xaq oo waddanka la isugu leeyahay weligeedna hor uga jiri jirtay imankana tii baan anaguna aanu fulinaynaa waxaanu rabnaa inay ku imaan qabaan xisbiyada mucaaradka anigu daafayeenkaan hayo dowladdaanu hadla waa intaa marka ololaha kaliya waa intaa ololaha intaa ololaha sidii weligeed bacaadadu ahaan jirtay ololaha weeye oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.